أفسوني بلو متجين إلو مقولين وتدي عن بلوني عن خب خبني نلما سمين وحلا لو حنا لسه ميمي شتو مركا وحلا لنا نلما كا وشوف كل نلما كيس كدايو إلى هبا وحنا سيء وشيء مدحونا إن جد كي خير بلك ولا يابسين اللي إن تلو أنكم من محونو منين إسك عيشة لكن شوف كان كداينا وحقا بتين هسكلي هنا وحلا الله قبتي ميمي شتو بلك ولا أيام لنا xilibaan hore axmed maxamed diiriye nana oo kamid ahaa mudanayaashii hore ee golaha wakiilada ee Soomaaliland oo telefishinka CBA si gaar ah maanta uga hadlayay xilibaan hore nana waxa uu sheegay in aan gabi ahaanba xukuumadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay wax arrimaha bulshada ah aanay ka qabannin deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd waxaanu fariin u diray xubnaha cusub ee dhawaan uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay ee ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa saa sheegtay nimo wasi roosho oo fududkii isku sayba u tagay waxa weeyaan waxyaabay ku hadleen waxa saa loo qabtay waxa saa dhadhada waa maqlisin waxaan leenahay madaxweynaha nimanka waxaan leenahay madaxweynaha saa imi ku tagtay bari oo loo tagay 4 sano ee bad waxa sanin qabanaya hooyadii halganka waa meel waa hooyadii halganka waa caasimadii labada Soomaaliland maanta hadda bulug bulug xukum waayo waxba qaban maayo waa yihiin aanu wali halkii bay taagantay afsanay bulug ma tagin ee loo maqoon wadadii aan bilownay aan kab kabnay nalama sameyn waxa la leeyahay loo sameeyay ma jirto marka waxaan leenahay nimanka war shoof ku nimanka iska daayo ilaahay baa waxni siiyay u sheeg madaxweynaha in dadkii reer bulug wada yaabsan yihiin alleen tolo anaka meen maxuunoo imanayn reer gaabti maanta wada reer gaabti qaar weydiin war maxaa ugu sheeg weydiin madaxweynaha tem hanu shaqnaan ku nigu maqlayay warkayay marka anigu ma sheegi karo de niman badan oo maxaafada ba jooga anigu xisbiga wadani baanahay wax kale loo qaadanayaa baan idin ma wanti karo marka hooyaan dadkii ha loo sheego nimankaas ha loo sheego ha leeyo shoofka iska taga iska ceesha laakiin shoofka aniga daayay inaa wax qabateen ha iska dhigina wax la loo qabtay ma jirto bulig bulig ayaan leenahay ee xilliban waxa jiray mas'uuliyiin u dhawaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ee waxa jira ee xubno ka soo jeeda ee gobolka Hawd oo hadda ku cusub ee xilalkan uu magacaabay ee saameyn badanna sida la sheego ku leh deegaanka bal iyaga fariintood u diray saamaxay ta ee waxaan u diray waa xaq weyn inuu magacaabo mabruuk ma leenahay Allaah inuu haleen barakeeyo wadanka uu shaqeeyo ma leenahay laakiin fariintan u diray waxa weeyaan bal gobolle haddana ma fee bal gobolle waxa la leeyahay madaxweynaha soo qabtay ee wadale ee deed marka la noo qabtay aniga imu hadduu qabto ما في مشكلة لكن وحوين واد يعني دكان ها وحنا قبتي ديتك كوة ده أنفع هاي ما شفته عيد بيود نموقدين وطن نموصرين إن وطن راس وحياة بطن من نجح تابسة كمان كفوا سبل قبل سكرات كا إن كوطن الله صمري كر كر وحن كل ديدين هل كي نوصل بختيسة إن وطن لامي نوصمي هو قبل كي وقبل كي قبل هذا وقبل كي هل كنك إن نوصمي ما هي وحلال نوصمي ما شفته ومحمد أحمد عبد الله محمد حذيفي يا عبد الرحمن قعيرو وررك الله انتهى في الصومالية تلفزيون كسي بي اي أرقيساء بصور دوو قيمة ديميستا بلادان شركة تلسام كوغو سميسي أذيجي دا انترنت قيمة ديميستا مالي لها اي كو سميسي شركة تلسام كوشو وشاني لباتن سنتي او هل شنبقل يو كنتون ام بي او داتا kushubo nus dollar oo hel hal GB oo data ah kushubo hal dollar oo hel hal GB iyo bad data ah qiimo dhimista todobaadlaha ah kushubo 25 centi oo hel 450 MB oo data ah kushubo hal dollar oo hel 3 GB oo data ah qiimo dhimista ballaaran ee bilaha ah kushubo 3 dollar oo hel 8 GB oo data ah kushubo 5 dollar oo hel 25 GB oo data kushubo 10 dollar oo hel 15 GB oo data kushubo 15 dollar oo hel 130 GB oo data kushubo 20 dollar oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig 885 gees ama shilinka xidig 225 afar gees ka faa'iideeyso qiimo dhimista ballaaran ee ku sameysay shirkadda Telesom tayawa Telesom